الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وزير كحجين ندى أقاسم ياشا وحيها يقدم ياشا قبل لذا لمن يبهد صحافة دبر لمن. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أرتم مركا وقوها الرئيسة بيتشي يجي هوري سعيد هذا الله مقعابي وزير كحجين هذه أدنو هم بلينا يا كل كل نوع إنه سوى إنتو إنه كسي مع السلام إنه هذه الوزارة النهاية وعن كل سيف عنو سوى دوينا يا وزير كوحيين كعصوب أهرما أمنك وزارة الداخل قال الله سوى مقعابي وزير هذه أنا أدي أدبان كسو دوينا سيدا إنه الله وضع صعونا waati dalka laga doortay doorashadii 2013kii may dhacday doorashadii isku sidkanayd ee golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaa lagu doortay golaha deegaanka golayaasha deegaanka 20 degmo doorasho iyo golahii baarlamaanka ee qaranka sida uu qorayo xeerka doorashada Jamhuuriyadda Soomaaliland wuxuu dalku ka kooban yahay 6 gobol doorasho iyo 23 degmo doorasho. Doorashadan waxaa suuro gashay marka in gole deegaan laga soo doorto 20 degmo doorasho oo ay ka soo baxeen 220 xubnood oo golayaasha deegaanka. Saddex degmo doorasho oo aanay suuro gelin in golayaasha deegaanka laga doorto hase ahaatee ay markii ugu horreysay ka suuro gashay in degmooyinkaas laga galo maxaanku dhahday diiwaangelintii lagama maarmaan waxa noqotay wasaaradda arrimaha gudaha dhammaanteed markay arrinkan laga wada tashaday la qiimeeyay waxaa la isla gartay in loo sameeyo tababar golayaasha deegaanka ee soo baxay maadaama ay cusub yihiin maadaama dad la yaraan ay u badan yihiin maadaama dad maamulo hore soo marayna ay ku yar yihiin sida laajligeed waxaa laga sameeyay dalka tababarka waxaa la yiraahdaa induction-ka ayaa laga sameeyay waxaa laga bilaabay gobolka Hargeysa waana la isku googooyay gobollada Hargeysa waxaa ka qayb galay degmada Berbera golaha deegaanka degmada Berbera golaha deegaanka Hargeysa golaha deegaanka Gabiley golaha deegaanka Balgobadley iyo golaha deegaanka Salaxley waxaa ku xigay markaa golaha deegaanka golayaasha deegaanka ee gobolka Awdal ayaa ku jira oo ay ka soo qayb galeen magaalada madaxda degmada Boorme iyo degmada Seyla iyo degmada Lukhaya iyo degmada Baki waxa ku xigay markaa gobolka Burco oo ay ka qayb galeen degmada Sheekh Burco lagu xoojiyay ka qayb gashay iyo degmada Burco iyo degmada Oodweyne iyo degmada Buuhoodle iyo degmada Caynaba ee gobolka Soolo iyaduna kala qayb gashay gobolka Burco labada gobol ee Sool iyo Sanaag ayagana waxaa lagu qabtay ceere gaabo degmooyinka Talaax iyo Xudun iyo Laascaanood garada Ceelaf weyn ceere gaabo saddexda degmo ee golayaashu aan ka soo bixin oo iyagana gudiyadoodii fulinta ay ka soo qayb galeen ee Laasqore iyo Baran iyo Dhaxar barnaamijkaasi si aad iyo aad u fiican buu fulay waxaan uga mahadnaqayaa wasaaradaha nagala qayb galay oo barnaamijka GBLG-gana aanu iskaga baxnahay qaarkoodna inta badan goob kasta iyo degmo kastana aan wada joogno heerka wasaaradaha wasiirada iyo heerka maamulka wasaaradaha ka qayb galay tababarka afarta gooboodba way ka mid tahay wasaaradda waxbarashada wasaaradda caafimaadka wasaaradda maxaan ku lahadaayay maaliyadda wasaaradda macdanta
wasaaradda maxaan ku dhahdaayey howlaha guud, wasaaradda deegaanka, wasaaradda biyaha, hay-adda maamul wanaagga. Waan si gaara ugu mahadnaqayna hay-adda maamul wanaagga barnaamijyadii ay keentay iyo baadhitaanadii hore ay soo samaysay, sidii tababarka uga qayb gashay. Aanu si gaara ugu mahadnaqayno wasaaradahaas, aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa runtii mas-uuliyiintii wasaaraddan ka tirsanayd, wasiir ku-xigeenka, agaasimihii guud ee wasaaradda, iyo dhammaan agaasimo waaxeedyadii ka qayb galay maxaan ku dhahdaayey barnaamijkan ee goobaha dhan wada tegey. Waxaa aad iyo aad ammaan u mudan in lasoo hadal qaadana lagama maarmaan ay tahay. Aad iyo aadna aan ugu soo jeedinayaa mahadnaq aad iyo aad u ballaaran dhammaan gobollada dalka. Marka aan laga dhigin lixda gobol doorasho mahaane, dhammaan 14 gobol ee dalka oo iyaguna kasoo qayb galay tababarka, guddiyadooda la socday ilaa iyo intay dhammaystirayeen la joogay. Iminka maantana halkan waxay nagala joogaa 4 guddoomiye gobol, guddoomiyaha Hawdal, guddoomiyaha Barood Jeex iyo guddoomiyaha Gabeelle baa maanta halkan jooga. Iyagana si aad iyo aad gaara baan ugu mahadnaqayaa. Guddoomiyeyaasha gobollada baan kaloo aad ugu mahadnaqayaa maxadka tababarka dowladaha hoose oo isagu wasaaraddan ka tirsan, ayaan iyagana aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Warbixin bay gobollada mas-uuliyiintii tagtay kasoo ururiyeen tababarka. Tababarka dowladeedna waanu isla aragnay wasaaradaha, dib baanu isugu haynay. Waa loo soo gudbinayaa dhammaan barasaabada iyo dhammaan guddoomiyeyarada maxaan ku dhahdaayey dalka. Tababarkaasi sidii uu socday, sidii uu ku dhammaaday, talaarimihii laga soo qaaday iyo waxyaalihii soo baxay ee imika u baahanyahay in la xoojiyo, iyagana waanu soo gudbinaynaa. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan ku soo dhoweynayaa wasiir ku-xigeenka isagoo raggii tababarkan soo fuliyeyn. Wasaaradda Horumarinta Maaliyaddu waxay baryahan waday nidaam hufan oo dib u habeyn ballaaran lagu sameynayo nidaamka cashuur qaadista iyo qaab dhismeedka waaxda cashuuraha beriga ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, kuwaasoo kala ah sida uu dhigayo xeerka dakhliga ee 2017-2016 iyadoo loo eegayo heerka dakhliga sannadka iyo tirada shaqaalaha, waxa cashuur bixiyaashii loo kala saaray 1. Cashuur bixiye weyn, 2. Cashuur bixiye dhexe, 3. Cashuur bixiye yar, iyadoo laga duulayo higsiga aasaasidda wakaalad madax bannaan oo dakhli ayaa waxaa la aasaasay xafiis qeybeedyo u xil saaran 1. Xafiiska diiwaangelinta cashuur bixiyeyaasha, isla markaana hubin doona nambarka aqoonsiga cashuur bixiyeyaasha 2. Xafiiska warbixinta xisaab celinta cashuur bixiyeyaasha waaweyn 3. Xafiiska hubinta cashuurta, isla markaana hubin doona warbixinta xisaab celinta cashuur bixiyeyaasha 4. Xafiiska cashuur bixiyeyaasha waaweyn 5. Xafiiska cashuuraha baaqda. Cashuur bixiyeyaasha sharafta leh waxaa looga baahan yahay inay keenaan xafiisyada ay macaamilka la leeyihiin ee waaxda cashuuraha beriga warbixintooda xisaab celinta, kuwaasi oo kale ah cashuuraha macaash-macaasha ganacsiga, cashuuraha shaqaalaha, cashuuraha macaash-macaashka daaraha, cashuuraha iibka badeecadaha iyo adeegyada, iyagoo isticmaalaya dhammaan foomka casriga ah ee cusub ee waaxda cashuuraha berigu ay diyaarisay. Media Channel AMC moogtiina dunyadu aqoon bay isdheerto. Aadmigu halkuu tegay ayar waxay ku gaadheen internetka weeye, hab tilmaaman oo adag oo ammaana oo sugan. Arsanis hadday tahay iyo YouTube idaylkii oo akoon aad leedahay adi lagugu xidhayana AMC ayaa helay. Alliance Media Channel AMC oo ah nidaam casriya oo si fudud aad ugu heli karto lacagta aad ka shaqaysato hanaanka online-ka ayaa ku diyaar.
هدبا هموغانين او كلاحرين تليفونو دا اي تلماماها شاشة دا كاغا موغانا يب هموغانين AMC